dhaafay 88kii in la yiri inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsadeen hortooda lagu toogto waa ogtiin 40kii baa cimsirka abir laga soo qabtay ee maanta hebel iyo hebel loo garanaya arintooda noosha ee aan halka ka tirina way ogtiin inta la soo qabtay iyadoo maxkamadda taaginta banaan la taagay waliba la yiri daawada waa wixii taajir ahaa waa wixii aqoonyahan ahaa waa wixii garaad ahaa wala bareer kasoo waadadii markii inta la waayay waxa ka horeeyay oo dib ugu noqonaynaa kacaanka markuu dhashay ragii ugu xoreeyay kii labaad ee isaga la qabtay in caynaansho ahaa oo xamar ku dhashay oo wax ku bartay oo intaa la eg in laga dareemay inuu Soomaaliland soo jeedo oo ninkii isaga ku xigay afweyne oo ahaa ninkii lagu goori baaray iyo labadii nin la socday waxa ku xigay wasiirkii ugu magac weynaa wasiir khaarijiyo Afrika ah iyo madaxweyne ku xigeenkii kacaanka la dhaliyay labadoodana in jeelka loo taxaabay dil lagu xukumo waxa soo dhaaf 88kii markii jabhadii salaam la aasaasay oo dadkoo dhum yahay oo Soomaaliland u dagaalamaysay oo in badan ku dadaalay inuu Soomaaliland iska horkeeno jabhadaas cid loo dagaalamaysaa waxa ku xigtay in la yiraahdo magaalooyinka waaweyn diyaaradaha qaranku haduqeeya laba bilood bay garaacayeen waxaan doonayaa halkan waxaan sidii soo xiray dagaalka maanta la saacad ka socday ka waxa jirtay duulayaashii diyaaradaha ku duulayay iyo taliyaashoodii loo soo miray dagaalka qayb waxay ahayd South Africa laga soo kasay South Africa oo calaasho shaqaystayaal qaybta kale Soomaalida ahayd bilootyaashii qaran ka dhaxeeyay boqolkiiba 90 saddex nin mooyee wixii loo soo bedelay Hargeysa ee diyaaradaha loogu talagalay inay magaalada duqeeyaan dhammaantood saddex nin mooyaane waxay ahaayeen reer Puntland ragaanu soo wada barbaareenu soo wada baranay ciidanka cirka aanu wada joognano hebel iyo hebel soo aqalka ahayn dhammaan wixii loo soo maqiiqay diyaaradihii 19 ahaa iyo 17 ahaa ee halkan joogay dhammaantood saddex nin baa ahayn laba diyaaradaha la dhacay ama iyaga markii degaya taariikhda ka jabiyay Mustafa iyo nin kale oo reer awdal ahaa Mustafa la reef gooyo ninkii saxaadna Axmed Buha jawhar buu ku dhashay ninka diyaaradda Jabuuti jeebo intii isu soo hadhay ee halka ka hogaaminaysay ilaa hogaamiyada dagaalka galayay faarax buu ahaa oo diyaarad ku duulanaanay si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta